محيدين أحمد محمد إيا صفية أحمد محمد وولاalo in ka badan 20 sano iyo 30 sano ay haysato xaalad caafimaad kuwaas oo ka dhashay qoys reer guuraa ah oo sabool ah waana agoon u baahan daryeel caafimaad iyo mid jir ahaaneed habeen iyo maalin sidan ayay u wareegayaan guriga banaankiisa mararka qaarna waa iska baxaan iyagoo aysan ogeyn dadka mas'uulka ka hooyo xabiibo Ahmed Xasan oo aan ka wareystay xaaladda wiilka iyo gabadha ayaa ii sheegtay inay dhibaato badan ku qabaan caruurtan waxayna sheegtay inaysan seexan xilliga habeenkii ah oo maalin iyo habeenba waardi laga hayo sidaana ay isaga soconayaan mararka qaarna ay iska qaylinayaan socodka ma ahane caafimaad kale oo ay hayaan dadka ma jiro Ilaahay baa u haya jiifkoodana xalay baa u dambeysay 12 dushooda ka dhacday cuntadooda tii habeen hore aan u sameeyay waa la daadi waa oyaga sayri waa la daadi tii shalayna waa la daadi tii xalayna waa la daadi saakan ma ugu talagelin hadaan la cunayn maxaa dhibkeeda lagu sameeyay ma garat si fiican caafimaadkoodu waa ka socodkoodana haday xoogaa socdaan inta ay kula joogaan wax badan bay wadableynayaan laakiin hadii ay xoogaa socdaan awood ay ku sii socdaan ma ay lahaan oo waxa diidaya wadnahooda iyo tiilkooda say tabar ma hayaan wada u jeedaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala kariimaha hada ka dulqaada asaga u keenay annagana awood aan u qaban karay waxaan tari karaa ma leh lamid baan nahay dharkaan xiranna xilliyadan oo abaaro iyo biyo la'aan xun ay ka jirto dhulka miyiga ah waxaa looga tagay miyiga deegaanka qoryo weyn oo u dhaxeeya degmada Tawfiiq iyo deegaanka Mareer ee degmada Jiriiban hooyadan iyo caruurteeda xanuunsan ayaa looga tagay miyigaas oo aysan jirin wax wehel ah oo kale marka laga reebo Muxyidiin iyo Safiyo iyo waliba hooyadan oo iyagu halkaasi hooy ay u tahay Cabdiyare Ahmed Maxamed waa walaalka xilligan u dhaqdhaqaaqa kadib geeridii aabahood isaga ayaa ka mas'uul ah caruurtan iyo hooyadoodba waana xoolo dhaqato xilligan ay ku adag tahay xaaladda xoolaha iyo waliba caruurta xanuunkooda waxaan ka wareystay xilliga reerku guurayo qaabka loo kaxeeyo wiilka iyo gabadha xanuunsan waxaana uu ii sheegay in sidii awrtii la isugu xariiriyo qofna uu gacanta qabto midka hadba horeeya iyagu isma dilaan waana amarka Ilaahay oo iyagu iskuma saqajaamayaan laakiin midna mid raaci maayo oo mid walba xariga ayuu ka fiigaya ama ka cararaya qaabkoodu waa noocaan marka la guurayo dabeecad ahaanta marka la guuriyo tabartooda intaan ku soo ururin awood dhan oo taalka dhan oo meesha shirku degan yahay ay u guuri waayeen isku xariirintaas weeye intaasana lagala hawaa waa la awoodi waa qofka wadaya iyagu waa isku inteen dhanka kale Cabdiyare ayaa ii sheegay inuusan ahayn isagu qof aqoon waxbarasho leh isla markaana aqoontiisa kaliya ay tahay miyiga iyo xoolaha uu dhaqayo waxa ummadda muslimiinta ka codsaday inay ka caawiyaan caafimaadka iyo daryeelka walaalihiis oo uu sheegay inuusan isagu dhaqaalo iyo awood midna uusan u hayn ari yar ayuu sheegay inay qoys ahaan iyagu u leeyihiin kaas oo uu sheegay in xilliga kan ayna la ildaran yihiin arigi laftirkiisii xaalad abaareed oo laftirkiisii la harjadayo sida uu sheegay Cabdiyare ayagu qofka ka tagay iyo qofka uu nooga xaq adduun saas macna uga miir daboolan yihiin waa ka miir daboolan yihiin waxa qayb ay leeyihiin qofka aqli leh saas ugu muuqanaysa inay si jirin dadkaas waxa weeye waa dadka waa maraado waxa weeye wax dhufoodan ma jiraan wax ku tooran ma jiraan baahidooda waxa weeye wax adba yadooda ku jira oo ama binaa ama xoolo noola ah ariga u xarooda lihi ayagu lihi joogaan sida u jeedaanba aniga waa walaalahay aabahay waa dhintay waa agoon Allah ma xariisto waxad daryeela oo ama eheliyada ama waxa weeye ama mas'uuliyada oo iga sareeyaan ma jiraan aniguna awood hadda wax ugu qabto oo waxa weeye ama waxa weeye ayaga wax ugu qabto ama wax soo saar kale ugu qabtana aqoon horena uma lahayn oo waxa weeye nin aqoon soo maray ma ahayn oo miyiga jooga qof miyiga joogana waxa ma kordhiyo waxa wax ku kordhin waxa weeye qof miyiga jooga Soomaaliya waxay tiraahdaa
waa xoolo wata waana ruuxaad qofku waa ka mid daboolay wixii ka dhaxsan waxa moogta ku moog ku darso duruufaha iyo xaaladaha adag ee carruurtan haysta mararka qaar dhulka ay ku nool yihiin ama guriga waa ay isaga baxayaan iyagoo aan waalidku ogeyn ama wiilku uusan ogeyn waxay u aadayaan dhulka miyiga ah oo iska dhaqaaqayaan wadamada qaarkood dhibaatooyin baa ka jira gabdhaha waa lagu kufsadaa waana lagu dilaa gabadhan aad arkaysaan muuqaalkeedu aad ayay ugu nugushahay in arrimahaas lagula kaco maxaa yeelay waa qaangaar haddana isma nadaafadin karto oo calaamadaha qaangaarka dumarka ma aha qof iska hagaajin kara hooyada ayaa mar kale ii sheegtay inay dhibaato laftirkeeda ku qabto hagaajintooda iyo weliba dhaqdhaqaashooda ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo kaalmeeyo adduun iyo aakhiraba dambiga iyagana ha dhaaf reerku waa reer guuraa ratibaan awr baan raranaa annagu iyo wax la mid ah awrtan maba qaadi kadho iyada iyo awrtu maba qaadi kadho hadeed saadid waxa la saaran yihiin iyagu waa isla dhacaya tii kalena maba wadi kadhido hadda aniga jeexa bidixda wax haray oo kale buu yahay sababtaasina waa intii aan qashinkooda dhaqayo iyo waditaankooda ilaahay baa tala koon halka hadda waxaan degnay xagaagii dhaweyd dabaadigiisii waxaan joognaa dayrtii waxaan joognaa xagaagii diraacdii waxaan joognaa hadda xagaagii baa noogu dilaacay haddaba walaal haddii aad maagan tahay inaad wax u dirtid oo ilaahay wax ku siiyey aana u garatid fadlan nambaradan shaashada ka muuqda walaal ugu dir oo kala xiriir wixii faahfaahina nambaradan soo socda mahadsanidin madaxan dhagta dhag bayba ku leedahay dhagtu way dilaacsan tahay hadda ilaahay baana ugu maqlaya waxaasan qayladiisa way markuu qayliyo qaaqira la maskaxdu isku qabta mana dhagiira saasa jida marka ilaahay noo dambe dhaaf ilaahay caafimaad uma waayina allah siiyo ilaahay caafimaad ma qay jiraan ma yara dadkan dadka arkaysaan way dad yar ma aha dadkan isagu 30 meelaha waa yahay ayaduna 20 wax baa u dhigay